Soomaalaha wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Itoobiya qodobadan soo qaadan doonana waxa ka mid noqon doona dhinaca dagaaladii iyo xabihii ugu waaweynaa ee maanta dhacay ayaan idin soo gudbin doonaa waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo si aan ka gabasho lahayn aad moodo inay dagaalka in ay ugu jirto cadaysay amaba ay soo bandhigtay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dhinaca wada hadalladii waxaa jirta ififaala yar oo kooban oo soo baxday oo la xiriirta in rajo wada hadal ay dib u bilaaban doonto halkan ayaan iyadan idin ku soo gudbin doonaa dhinaca bini'aadamtinimada waxaa saameyn ku yeeshay gargaarkii la gaarsiin lahaa deegaanada Tigray oo dadku ay runtii aad ugu baahan yihiin dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya waa mahadsantihiin aad baan idinka mahadcelinayaa la socoshadiina iyo aragtida kala duwan ee halkan aad nagula wadaagtaan mar kale to ayaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan saaxiibadiina la wadaagtaan naguna soo biirtaan sidoo kale tana aad muuqaalkan noolay garaysaan aan ku bilowno dagaalo waaweyn ayaa wali ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya sida ay horey hawshu ahayd ama maalmahanba ahaydina saddex jiho ayuu dagaalka ugu weyn oo isaga laftiisa furimo kala duwan ka dhanbalmeen ayuu ka socdaa tusaale ahaan deegaanka Amxaaradu waa meesha ugu culus markii la dhaho furimaha iyo badnidooda inkastoo dagaalku maalmihii la soo dhaafay uu kaga cuslaa dhinacan kale to ee galbeedka ama galbeedka waqooyi iyo Eritrea xageeda oo iyadana uu dagaal xoog badan ka socdeen gaar ahaan magaalada Xumeyra oo ay doonaysay kooxda TPLF inay dadaal xoogan ku bixiso ayuu dagaalku ka socdaa dagaaladaasi waxay ka socdaan sidoo kale to deegaanka Canfarta oo isagana maalmihii la soo dhaafay ay xawli uga sii socdeen wararka maanta la helayna waxay sheegayaan in ciidamada Eritrean ay dhinacaas u gudbeen si ay dagaalka culays xaggaas uga soo saaraan ciidamada dawladda Eritrea dowladus xoog badan ayay sameeyeen kaasi oo ay ku sheegeen in ay kaga hortagayeen daandaansiga iyo waxyaabaha la xiriira kooxda TPLF madaxweynaha waddankaasi siyaasa fawarka oo ka hadlay arrimahan waxa uu sheegay in ay hadda kadab go'i iyo gowracii TPLF tahay marar badan oo ay soo jireen aysan u sii suurta gal noqon doonin in uu sii socdo nidaamkii ay doonayeen ee ahaa wadamada geeska ama gudaha Itoobiya ama kuwa dariska dhibaatooyinkii iyo caqabadihii kala duwanaa ay ku hayeen aysan u sii dulqaadan doonin mar kaleeto marka la fiiriyo xaaladda guud iyo waliba sida uu nidaamku yahay inta halkaas waxaad moodaa dagaaladu duqeymo ayaa dheeraad ku ah oo wali socda meelo kala duwan ka socda waxa soo badanayay isla soo notaray saddex maalmood ee la soo dhaafay diyaaradaha Eritrea inay duqeymaha ka qayb qaadanayaan laakiin ma jirto cod si rasmi ah oo xaqiijin karta marka laga reebo kooxda TPLF oo arintaas dhowr jeer ku celcelisay waxa kale oo jirta sida ay baahineyso warbaahinta deegaanada Tigrayga afkooda ku hadasha oo ilaa dhowr qaybood ama Tigray Media House oo kale to ama Dimitsi Wayane ama sidoo kale to bogga rasmiga ah ee xisbiga ama TPLF ay ku leeyihiin barta Facebook ama Twitterka afayeenkooda dhamaantood waxaad moodaa in uu ka bedelan yahay hab u hadalkoodu sidii uu ahaan jiray maalmihii la soo dhaafay ama dagaaladii hore ee dabac badan ayaana jira oo la xiriira in kooxda TPLF aad moodo in dagaalkan hadda awoodeedu uusan sidii hore ahayn ayna si fiican u aaminin culayska guud ee saaran ee kaga imanaya dawladda dhexe dagaalada ma aha kuwa lagu kala adkaaday inkasta oo dawladdu ay maanta deegaano dhowr dib u qabsatay oo dhinaca gobolka Wole ee deegaanka Amxaarada ah sida warbaahinta dawladdu ay sheegtay dad goob joogayaalna ay cadeeyeen inkastoo kooxda TPLF aysan ka hadlin waxa halkaas ku gudhay rajadii ahayd in ay horay u soo socdaan oo Waldiya iyo Disay iyo meelo kala duwan ay qabsadaan kooxda TPLF waxaad moodaa inay rajadaasi quus taagantahay dagaalkooda haddana inay dhinacan ee raaya iyo walkeyt iyo dhinaca ay u wareejiyeen sidoo kale tana Eritrea culays badan ay kaga imanayo ayaad moodaa marka si guud dagaaladii wali waa ay socdaan wax isbedelina ma jiraan oo horumar oo ballaarno la sameeyay dadaalada ay dhinacyadu sameynayaan iyo daabulka ciidamaduna waa uu sii badanayaa marba marka ka dambeysa xaaladuna wali waa ay taagan tahay intaas marka aan kaga soo gudubno waxyaabihii ugu dambeeyay dhinaca dagaalada waxaa jirta oo iyadana taagan dagaaladani saameyn ku yeesheen dhinaca gargaarka bini'aadamtinimada iyo dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga ku nool oo muddo sanad ama laba sano ku dhawaad marka la fiiriyaba
ay dhibaato haysatay gargaarkii la gaarsiin lahaa maadaama oo wadooyinku ay yihiin kuwa isku xirxiran waliba meelahan ee dhinaca deegaanka amxaarada oo dagaaladu ay aadka uga socdaan sida Kompolcha oo kaleeti iyo meelo lamida wadooyinkaas in ay baawurta gargaarku mari laayihiin waxaa kaleeto oo cabsi culus gelisay hay'adaha gargaarka dhawaan boobkii shidaalka hay'adaha bini'aadamtinimada ee makala lagu sameeyay ama caasimadda deegaanka Tigreega ee madaxa dhinaca xiriirka arrimaha bini'aadamtinimada u qaabilsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxa uu sheegay Ethiopia in ay arintaasi ku culus tahay isagoo sheegay inay adag tahay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo maadaama ay dagaal culus dhinacyo kala duwan ka socdaan tusaale ahaan sanadkii hore oo kaleeto markay dagaaladu sidan u cuslaadeen oo kaleeto Samara caasimada deegaanka canfarta ayaa loo daabulay halkaas ayaana laga gelinay waxaabii oo dhan hadda waxaad moodaa in quus laga taagan yahay oo aysan midaasiyadii xilligan suurtagal ahayn marka la fiiriyo xaaladaha guud ee ka jira halkaasi qodobka kaleeto ee aan eegayno waa midka la xiriira dhinaca iyo wadahadalada waxaa rajo laga qabay horey markii laga reebo dhowr toddobaad ka hor sida ay xaaladu ahayd ilaa bishii Maarso ee sanadkan inuu dagaalku intaa ku dhamaan doono oo uusan sii socon doonin dhinacyaduna ay ka heshiiyeen ama ka heshiin doonaan arrimahaasi kadib wadahadallo dhowr ahaa oo dhinacyadan ee dhexmaray laakiin ugu dambeyntii dagaalku waa uu qarxay mar kaleeto ayuuna dagaalku sii socdaa waxaa wararku ay sheegayaan in wadahadalladaasi maalmahanba ergiga gaarka ah ee Mareykanka geeska Afrika u qaabilsan Mick Abraham ayaa ku sugnaa Ethiopia iyo wadamada kale ee deriska la intaba waxa uuna wadahadal kula jiray dhinacyada midowga Afrika iyo gobolka Igad iyo cid kasto ay suurtagal tahay wararku waxay sheegayaan masuuliyiin ka tirsan TPLF in ay ka soo dhoofeen magaalada Makala ayna u soo dhoofeen wadahadalladaasi oo qarsoodi ah ilaa iyo hadda lama sheegin meel ay ka dhici doonaan ma gudaha Ethiopia meel aba ma wadamada deriska meel aba ilaa iyo hadda xaqiiqo ku saabsan arintaas ma jirto wararka qaar waxay sheegayaan in Kenya ka dhici doonaan waxaa jira warar kale oo sheegaya in Djibouti ka dhici karaan warar kale oo sheegaya in Ethiopia gudaheeda ay ka dhacayaan wadahadalladaasi oo meel dhexdhexaad la isugu iman doonana iyadana waa ay jirtaa macada labada mas'uul ee loo xil saaray arintaas inay TPLF u qaabilaan ilaa iyo hadda mana cada halka laga wada hadli doono dhinaca dawladda lafteeda cidda sida tooska uga qayb qaadan doonta arintan macadayadana lamana sheegin ee guud ahaan laakiin wadahadalladaasi ifafaalahooda iyo dib u bilaabashadooda kadib maalmo cadaadis oo wadamada caalamku ay wadeen ayaa bilaabatay haddii aan fiirino hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa gaar ahaan golaha amaanka oo kaleeto iyaguna waa ay ka hadleen xaaladan si gaara waxaa aad looga hadlayaa wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamku ay ka hadlayaan ciidamada Eritrea oo catow iyo cabaad badan laga muujinayo inay dagaalka qayb ka yihiin arintaasi oo in Eritrea lagu cadaadiyo inay ciidamadeeda joojiyaan aad mooda laakiin marka la fiiriyo hadalka siyaasa fawarki iyo wareysigan uu bixiyey waxaad moodaa inuu waxaas oo dhan dhag jalaq u siinaynin dagaalkana uu dhinaciisa kaga jiri doono sida ay hadda xaaladu u egtahay ee guud ahaan marka la fiiriyo iyo waliba xaaladu sida ay tahay marka aad eegto intaba halkaas guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia waa midaas weyna ilaa iyo hadda taagan tahay mana jirto cid rasmi ah oo waxyaabaha dhinacyada qaarkood ay sheegayaan cadeyn karta tusaale ahaan dhowr jeer waan idiin sheegnay wararka inta badan la helayo waa warar hal dhinac oo dhinac ka raran oo u badan in TPLF warkoodu yahay waxa iyagu un sheegteen dhinacan kaleetana waxa iyagu sheegteen maanta ilaa shalay ilaa daraad waxaad moodaa inuu isbedel jiro kadib hadalladii taliyaha ciidamada militariga ee deegaanada Tigreega ama TDF la baxay iyo Gatajo Rida dhinaca deegaanka amxaarada ay kaga hadlayeen iyo walaalo ayaynu nahay war hawshu sidan ma u xogaa catowgaasi waxa uu bixinayaa humaag guud oo ah in TPLF aad moodo inay soo jilicday nabadna doonayso maalmihii uu dagaalku bilowday sidaasi la mid ah Gatajo Rida qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka
iyo waliba warbixin uu bixiyay oo uu kula hadlayay Tigray Media House ama Media Network waxa uu ku sheegay xilligaasi inayna iyagu haba yaraatay wax dagaal diyaar u ahayn ee wakaaladda wararka AFP iyo Reuters oo labadaba xigtay warkaas uuna la hadlay sidaas la mid ah ayuu sheegay inayna iyagu xilligan doonaynin arintaas laakiin lagu qasbayo kadib xasuuqa bini'aadantinimo iyo dhibaatada shacabkooda loo geysanayo iyo sidaas la mid ah maamulka Abiy Ahmed oo marraba aan wanaag doonaynin sida uu isagu hadalka u dhigay marka dhinacyadu hadda dawladda lafteedu maalmahan ma aynan aad uga hadlaynin arrimahan oo wasaaradda difaaca iyo wasaaradda warfaafinta oo aad uga hadli jiray waxaad moodaa inay ka hooseyso sidii horeeto ee maalmihii la soo dhaafay waxaa bilowday iyadana ilaa shalay daraad ilaa maanta dibadbaxyo dhinacyadu ay kala wadaan oo qaarna lagu taageeray ciidamada militariga waddanka Ethiopia qaarna looga soo horjeedo oo deegaanada Tigrayga dad ka soo jeeda ay dhigayaan waa gudaha waddanka Ethiopia ma aha dibaddiisa ayaa lagu dhigayaa inta badan xaaladduna weli waxaad moodaa in uu hanaanku hanaankii shalay uu og yahay ilaa iyo haddana ma la garan karo ama ma cadda halka ay tani ku dambayn doonto laakiin ifafaalaha wadahadal ee caawa wuxoogaa nacawdiisa ama seyrelaxyadiisa laga dareemayo deegaanada waqooyiga waxaa laga yaabaa in uu isbeddel keeno inkasta oo qowmiyadda amxaarada iyo deegaanadaas ee dadka buuraleyda lagu eedeynayeen inay aad diyaar ugu ahayn wadahadal oo Abiy Ahmed ay u arkaan hadduu hadda wadahadal qaato ama TPLF lala hadlo in iyaga deegaanadoodii dib loo qaadan karo marka in ay waxoogaa xudhuxudheeyaan oo colaadda ay sii jiidanto waa ay doonayaan bay sheegayaan dadka arrimaha ammaanka u dhundaleela sidoo kaleeto asiyaas afwarka ku lug lahaanshihiisa arrintan ayaa iyadana sii jiidi karta dagaalka ayay wararku u leeyihiin ee dowladda federaalka Ethiopia iyadu ma rabto dagaal sida xoga badani ay sheegayaan halkan nagala socda kuna xirnow hadduu guula saamaxana waxaan halkan ku wareysan doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta arrimahaasi qusayso oo aan iyadana idiin soo gudbin doono haddii uu guula saamaxo waad mahadsantihiin.